السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ما أنت فلنقيننا ورئيسي فهد ياسين وميلا بضن تابتي وحان روى مرك إن عن كهدلنا أو عن قضبينا ورئيسي قيبه سكال الدوانا مرك أنيق أو قدرنا إياه geerida ikraanta halil anigoo qadarinaya waxaan taasi u dirayaa waalidkeed iyo ehelkeeda hooyad gaar ahaan hooyadeed oo aan leeyahay ikraanta halil allahu naxariisto maadaama fahad yaasiin uu qirtay in aysan nooleyn oo la dilay oo uu fahad yaasiin dilay maadaama uu qirtay in aan markaa tacsi u diro faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedaba. Waxaan wada ogsoonahay waraysiga Fahad Yaasiin marka aan tixraacno ama aan dabagal ku sameyno ama aan qiimeynay qodob qodobna aan u soo qaadanay dacwada uu ku soo oogay ee ku saabsan ikraan tahliil baan ku bilaabayaa. Waxaan ku xijinayaa qodobadii Axmed Madoobe iyo la dagaalankiisana waan ku xijinayaa. Marka maadaama ikraan gabar Soomaaliyeed oo dhib loo geystay la dilay oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey gacantooda ku dhimatay maadaama ay ahayd in aan markaas aan ka hadalno sababtay ku dhimatay iyo wixii dhacay. Fahad Yaasiin wuxuu eedeeyey inay dilkeeda ka dambeeyeen. Number one, wuxuu qiray ikraan tahliil in la dilay oo ay gacan ku dhimatay qof kale gacantiisa nisa gacanteedina ay ku dhimatay. Waxaan ognahay ikraan tahliil sanad ka hor 26-kii bishii lixaad 2021 inay ahayd maalintii laga afduubay gurigeeda oo baabuurkii nisa ay lahayd uu afduubay la geeyeyna sida aan ka warhayno maama Khadiija godkeed godka in la geeyey. Waxaa marka hadda warar isa soo taraya ay sheegaya in ikraan tahliil ay ciqaabayeen Fahad Yaasiin iyo ninka la yiraahdo Kulanajiis iyo ninka la yiraahdo Yaasiin Farey. Haddaba sida aan qiyaasayno sidee ku dhimatay? Waxay ku dhimatay si aan loogu talagelin, laakiin la rabay iyada in war lagaga helo. Shakiga meesha yaalla wuxuu ahaa ikraan tahliil sidaan ognahayba waa tii Ingiriiska joogtay London England, waa tii joogtay oo waxbarashada u tagtay, waxbarashada nisa u dirtay. Covidkii markuu dhacay oo jaamacadihii iyo kolejyadii la xiray oo iskuulladii oo dhan la xiray, ayay waxay ku yiraahdeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, waxay ku yiraahdeen ikraan tahliil soo noqo oo wadanka ku soo noqo, shaqa lagaaga baahan yahay, inaad shaqo shaqadaada inaad qabsato nisa ayaa lagaaga baahan yahay. Si kastaba ha ahaato, ikraan tahliil laba bilood ayay Soomaaliya joogtay ka hor inta aan la afduubin maalinta 26-ka bishii lixaad 2020-kii. Intaanan la afduubin waxay joogtay laba bilood bay joogtay oo shaqadeeda ay wadatay. Si kastaba ha ahaato, shaki ay muxuu ahaa ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo ninka la yiraahdo Yaasiin Farey shaki ay ka qabeen gabadhaas maadaama ay tagtay Ingiriiska oo ay uga qabeen inay la shaqeyso sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka, ay uga qabeen ayaa gabadhaa loo dilay. Sababahay ku dhimatayna warar caddaynaya ayaa hadda soo baxaya in lagu sameeyey, inaad xusuustaan ogii dagaalkii Afghanistan iyo Iraq, nisa waxaan dhihi lahaa CIA-da waxaa lagu eedeeyey in ay isticmaaleen ciqaab la yiraahdo waterboarding. Waterboarding maxay tahay? Qofka inta la foorariyo ayaa afka iyo sanka biyo lagaga shubaya isagoo oo qofka dhacdid u jiifa oo dhinac dhinac loo waxeeyey ayaa biyo lagu shubaya.
qofkaasi waxaa laga dhigayaa sidii qof drowning ah oo biyo ku haftay oo kale ayaa laga dhigayaa. Marka maadaama ay arrintaasi jirto, waxa weeyaan marka Fahad Yaasiin iyo Kulanajis iyo ninka la yiraahdo Yaasiin Farey goob joog bay ahaayeen maalinta ikraanta Haliil ay dhimanayso, waxayna ku dhimatay Nisa godka Maama Khadiijo, waxayna gacantooda ku dhimatay. Iyagu gumaysan talagelin waxay islahaayeen cabsiyo oo maaragtay ciqaaba oo dhibaatooyin qalbigeeda iyo niyadeeda iyo jirkeedaba gaarsiiya si ay u hadasho, hadday wax information haysana ay u sheegto, inay la shaqeyso ciidamada sirdoonka Maraykanka, ciidamada sirdoonka Ingiriiska, inay la shaqeyso. Sababtaasa horta ikraan loo dilay. Waxaana cad oo maragma doonta ah in Fahad Yaasiin gacantiisa ay ku dhimatay ikraanta Haliil. Ilaahayna ha u naxariisto. Eedaynta uu maanta eedaynayo Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha iyo Al-Cadaala inaysan waxba ka jirin oo ay tahay raadgab iyo been abuur, uu isagu markaa isleeyahay maadaama ay nimankaasi mucaarad ahaayeen oo ay siyaasadda kaga soo horjeedeen, inuu isleeyahay ku raadgado oo dhibaatooyinka markaa iyagu soo food saaraya kaga raadgado ayuu isleeyahay. Si kastaba ha ahaato, caddaynteedii oo dhab ah ayaa ku cad hadalladiisay ku caddahay. Marka uu leeyahay ikraanta Haliil waa la fogeeyey oo meydkeeda meel kale u yaalla, anigu waxaan aaminsanahay in magaalada Muqdisho uu meydkeedu yaallo. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeeduba inay ku dagaalamaan ama ku dadaalaan sidii loo heli lahaa. Mahad Salaad waxaan ka rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu maaragtay u soo helo meydka gabadhaasi meesha lagu aasay. Waxaan kale oo aan dowladda Xasan Sheekh ka codsanaynaa in Fahad Yaasiin sida ugu dhaqsaha badan lagu soo geliyo dalka, oo dowladda Turkiga looga codsado in la keeno waddanka oo waddanka la soo geliyo, si markaas looga hortago inuu baxsado isaga oo gacan ku dhiig la'ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego body language-ka Fahad Yaasiin markaad fiiriso Fahad Yaasiin sida uu u hadlaayo iyo akhlaaq xumada ka muuqata, wuxuu sheeganayaa in diin nin ku dhaqmi jiray uu yahay. Wuxuu sheeganayaa in nin islaamnimadu ay ku dheertahay inuu yahay, oo diinta jecel inuu yahay buu sheeganayaa. Naxariistii diinta kama muuqato. Waxaa ka muuqda naxariis darro inuu yahay nin dad badan soo laayay, ummadda Soomaaliyeed soo baabi'iyey, nin 5 sano wax suuqayey oo ummaddii Soomaaliyeed markaa dowladda ay u arkaysay inay caqabad ku tahay xasuuqayay oo leynayay oo tooganayay. Fahad Yaasiin nin arxan diimeed ay ka muuqato umeeka, nin islaamnimadu ay ka muuqato umeeka, nin waxa u eeg yahay killer ah oo Al-Shabaab ah, wuuna caddeeyey inuu Al-Shabaab yahay. Wuxuu kaloo caddeeyey in uu yahay nin ku adag salafiya oo aynu ognahay waxa ay yihiin, aqoonu aynu u leenahay inay Al-Shabaab yihiin oo niman xagjira yihiin, iyo si fikirkoodana uu yahay fikir xagjira. Si kastaba ha ahaato, Fahad Yaasiin waxaan anigu aaminsanahay ama dad badani ay aaminsan yihiin inuu ka dambeeyey dilkii xitaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha hore gobolka Banaadir, duqi magaalada ee gobolka Banaadir Yariisow inuu ka dambeeyey ayay aaminsan yihiin dad badan. Waxayna aaminsan yihiin dad badan inuu ninkani high profile dad ah oo badan inuu laayay oo u ciqaabay oo u dhibaatooyin badan u geystay. Inta 5 sano ee uu dhuumanayay uu ahaa sirdoonka Soomaaliya uu maamulkeeda hayeyna uu shacabka ciqaabayay oo ahaa ninkii ka dambeeyey dhiibistii qalbi dhagax, ninkii ka dambeeyey dilkii Yariisow, ninkii ka dambeeyey dilalkii kale ee high profile-ka ahaa ee Muqdisho ka dhacay, inuu isagu ahaa ninkii ka dambeeyey dilkii gabadha xildhibaanka ahayd ee hadda xilligii doorashada beledweyne lagu dilay, waxaasoo dhan Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey ayay caddayn u tahay. Now, marka waxaan rabaa in taas ay caddaato, ikraanta Haliil Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay, isagaa dilay
wasaaradda sirdoonka nisa markuu ka shaqaynayaana la dilay. Sababihii loo dilayna isagaa cadeeyey. Cidda uu ku nabahay iyo cidda uu maanta ku eedeynhayana waxba kama jiraan. Isagaa mas-uul ka ah, isagaa dilkeeda mas-uul ka ah. Now, waxaan rabaa oo kale inaan sheego. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo aad arkayseen door waraysigiisa akhlaaq xumada ka muuqatay, wuxuu aad u jaa'ifeeyey Axmed Islaam, Axmed Madoobe ayuu aad u jaa'ifeeyey. Wuxuu kaloo caddeeyey in uu Jubbaland cunaqabateyn dhab ah uu ku hayay, oo dhibaatooyin badan oo cunaqabateyna uu ku hayay. Wuxuu sheegay oo uu ku eedeeyey Axmed Madoobe in taangi lagu keenay, oo Kenyatigu ay taangi ku keeneen, oo taangigii Kenya ay ku keentay uu sababay in uu markaa xukunka Kismaayo ama Jubbaland uu saa ku joogo. Waxaanse rabaa inaan u caddeeyo, Kenya markay dalka soo gelaysay, Axmed Madoobe dhaawac buu ahaa oo wuxuu yaalay Addis Ababa buu joogay. Kenyana ma wadanin Axmed Madoobe. Markhaati waxaan ka nahay kuwii iyagu ay la shaqaynayeena Tigreeg ahaa, iyagu mas-uuliyadda ay Fahad Yaasiin iyo gruubkooda meesha keenay, ee Fahad Yaasiin iyo ay la shaqaynayeen Kenya baahane waxaa watay nimanka la yidhaahdo Tigreega watay oo markhaati aad ka tihiin. Marka Axmed Madoobe, maadaama Jubbaland ay daris la tahay Kenya, uu ku qasban yahay xaq uuna u leeyahay inuu xiriir fiican la yeesho Kenya, oo uu xiriir fiican uu la samaysto Kenya, uu ku qasbanaa, wuuna ku qasban yahay, mar walbuuna ku qasban yahay. Laakiin in laga dhigo Axmed Madoobe inay Kenya keentay oo Kenya meesha uu ku joogo, Axmed Madoobe nin ogaadeena weyn, waa nin kuumada ah weyn, waa nin deegaanka degan weyn, waa nin dhulka u dhashay weyn, dhulka ugu baaxadda weyn ee Jubbaland ninka iska leh weyn, ee degan, ee beeshiisu ay degan tahay. Axmed Madoobe nin la keeno oo lagu keeno doon lagu taangi lagu keeno ma aha. Markhaati waxaad ka tahay dowladdii Cabdillaahi Yuusuf kasoo bilow ilaa dowladdii Farmaajo, taangi bay ku jirtay. Nin kasta oo dowlad dalka yimaada from Cabdillaahi Yuusuf ilaa iyo Farmaajo, 30,000 oo Tigree ah baa joogay, 30,000 oo Ethiopian military ah baa joogay magaalada Muqdisho Cabdillaahi Yuusuf markuu joogay. Farmaajo markuu joogayna 20,000 baa joogtay, 25,000 aan idhaahda oo waxaa joogay Ethiopian. Axmed Madoobe 20,000 oo Kenyati ah ma uusan keenin, 10,000 oo Kenyati ahna ma uusan keenin. Maamulkana ma aysan la maamulaynin dalka, lamana maamulaan dalka, isagaa mas-uulka, isagaa gobolka mas-uulka, isagaa dowlad goboleedka madaxweyne ka, isagaa hogaamiya, isagaa xaajooyinka laleh, madaxweynihii kasta ee yimaadana isagaa la xaajooda, la dilgareeya. Mar walbana Axmed Madoobe weligiis dowladda Soomaaliya dhismaheeda iyo horumarkeeda inuu ka qayb qaato ma ogiyo, weligiis dowladda federaalka ama dibindaabiyeynin. Now, marka Fahad Yaasiin inuu beenaale yahay oo isagu yahay ninka diidanaa Jubbaland, isagoo ku xumaynaya ee dumarku ay ku dhalayeen jidka, dumarku ay ku dhalayeen jidka ee diiday diyaarad inay soo gasho ama ka baxdo, islahaa dhibaataad u geysanaysaa Jubbaland aad u geysanaysaa, islahaa dhibaataad dhaawac aad u geysanaysaa beesha kumade ee laakiin ku guul daraystay ee laga sayid caleeyey. Maanta Axmed Madoobe markuu ka adkaaday Farmaajo iyo dowladdiisii, markuu maanta ka adkaaday in lagu calaacalo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe taangi baa lagu keenay, taangi buuna ku jiraa, waa arrin khalad weyn, waa arrin been ah weyn, waa arrin aan waxba ka jirin weyn. Fahad Yaasiin nacaybka uu u qabo beesha kumadana wuu caddeeyey oo maba qarsaninba. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa oo aan kula talinayaa dowladda Xasan Sheekh inay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxkamad la keeno, sharciga la mariyo, maxkamaddu ama ay tidhaahdo dembi male ama dembi way leeyihiin, in ikraanta helil xaqeedii ay hesho, in dembiyadii la galay ee ahaa cunaqabateyntii Jubbaland la saaray in guddi loo saaro, sababtii ka dambaysay ee ku salaysnayd ee ku sallahayd in dembi in la saaro,
إن فهد ياسين إنه أرجع حسية هنا دولته إنه يبعده أو أي صوب بارت دولته أو أرجع حسية نمدي سفي على أو رسمي أو نبه لا بار أرين تاسين هو مهم إن صوتة وحنوبنا هو فهد ياسين ما كل نسجوا وحوش شيء إن أو دولته شيشيها ها مركا يو عاوني أما لو ذاك سردونكا صوماليا لو ذاك ان انفورميشنكا إنو كلا عيني أو مركا عده نسى إنو فرماج إنو فرها وقليي نمان كلا يرهدو إنو فرها وقليي الشباب إنو قعنتك وهيين نمان كهدا ويسوو كأذين هاي إنو دلك قيبك أهاينا أي أرنتاس عدينيين أو لهاين ور نسا قعنت شباب كي كجرتا فهد ياسين هو الشباب أي لعين أرنتاسي عدين تادي ساقا كياني وحان كلو نقنه فهد ياسين إنو جوجي إن information لغهلو سي ما دام أي دولة دا قطر أي إساقا كو مامنويسي أنا شقيني دولة دا قطر إن ما دام أو أشقيني أي كو مامنويسي لعكتا إذا قالها لكو بحينيسي كنا ويخيسي دولة نمدى صوماليا إن أيضا صوماليس فهد ياسين نقالها أبو بضان فهد ياسين أو صومري أو الشباب كلو أبابري أو مسيوين كالغدي قرح يدا لغدي مقالة كسمايو قرح يدا لغدي مقالة مقدشو ليسكو دي إن لديلو دمان هاي بروفايلز إن وحتركة إن لبانتي أمدى صوماليا أو يريسو وكميديا أو رق بضان أو إساقو كراء إن أي كميديهين إن دباتوين كلو هاي بنتلان دباتوين كلو هاي جلمدك هير شبالة قرحية دي اللي جهد بي دمان او كدن بي فهد ياسين او يساقو مزول كاها يساقو نو دياريني إن لدقالن كي ارقق حسادة يا برعادة بدل لغو إلاليني انتبا إن او فهد ياسين كهريمي سكونا دي إنو قعنتا شعب كبحيو النساء النساء اللي سبب ده شمال شعب كله جو حسوقه شعب كله جو لايو شعب كله جو دلو لجو بهدلو لجو بابيو لجو هلاجو شمسنا أو هل أهنا أو عذاب أهنا أي صومرتي أي أمضى صومالية صومرين قال هن شعب كله نور مجال ده مقدشو إنه مروا بكسور جيري ورئيس جيس وقع دينه يعني إنه كسور جيري إنه كسور جيري وحلا يرى هذا فدراليزم كإنه كسور جيري حيرك كده حيا بنتلان يجبلان أو إيري تاسنا عدين وطاي إنه ربي وحلي إلى هذو حير فدراليزم إنه صندلك كتير أو إسق يفرماجو أي حكم كقيد صدام أو أي حكم قانونيا حكم كمامولان ما دام الشباب وياه ومضن الشباب شرع وضن ولا يقانا إنما دقيستان أمر كوضان الشقية فهد ياسين وانين الشباب وانين أرجع حساء ونا عدي أرنتاس وحان المهم إن شعبك الصوماليات أي لحساب ترمان فهد ياسين يفرماجو الله بضبا حسوق يدي دعي يدين دابيوين كي صور دعي يدلل كي قرشيسنا دعينا إن أبسلولي لغهرتغو لبارة قد مرح بنا الله سمايو فهد ياسين الله كينا وضنك دلك الله كينا لغو محكمة دي دلك فهد ياسين محبو باهاية إن دلك لغو محكمة دي رك بضان أو إساق صاحب الله أها أو فهد ياسين أو كشقيسين هينا إلا محكمة دي أو أكمد يهي محمد عبد الله أومار وزير كدولست إيها ولا أو إساق بان كشيغي إن عنقبتين جبلان أي سارن تهي بان كشيغي لكن مرك فهد أو هدلي أو يري فهد عنقبتين بان سارني وارون عنقبتين بان سارني ويري لكن أومار أو بانيه أرنتاس خوري أو بيني إن عقبة عنقبتين لصاري إن لا حساب تما أمر محكمة جبلا محكمة لصار أمر لكانوا محكمة والمهم إن عبد على ذلك من كل يراهو محكمة لكانوا أو محكمة لصار صاروا ما دام أول شقيني لما كان أرجع حسدا أهدتك حسوقي إن لبارو دللك كنا أي كسمايو إن ولك لها ذلك ينك اللي عد على الرجال ي أمر إن اللوك لها يندل الكيسماية كنا عين الله بارو أيام كنت علينا إنما أو وحن من سنة ما دام فهد ياسين وش قينين وفهد ياسين لش قينين إن يخصب تحي
dilal qorsheysan inay wax ka ogaayeen Omar iyo ninka la yiraahdo Cabdi Cali Raagaba iyo dhamaan intii kale ee la shaqeynaysay markaas in la soo baaro oo dambiyada haday dambiye galeen lagu eedeeyo waa muhiim arintaas wax Alla wixii fahad yaasi la shaqeynayay oo beesha kumada aha in maxkamad la soo taago wax Alla wixii la shaqeynayay Jubbaland ka soo jeeday ee arrimaha Fahad Yaasin een hir gelinaya ama fulinayay in lala xisaabtamo oo la soo geliyo laga shaqeeyo oo la baaro arintaas la baaro inay dambiilayaan yihiin hadii lagu cadeeyana een la keeno maxkamad in la soo taago anigu waan qabaa maxkamad dowlad goboleedka Jubbaland inay maxkamad soo taago Omar Maxamed Cabdullaahi Omar iyo ninka la yiraahdo Cabdi Cali Raagi maxkamad in la keeno absolutely wa crucial way sababtoo ah Fahad Yaasin sida ku cad hadaladiisa dilal badan bay fuliyeen dilalkaas ay fuliyeenna waxaa muhiim ah in la helo cidday ku fuliyeen iyo waqtigay fuliyeen iyo siday u fuliyeen in la baaro dadkii high profileka ahaa ee lagu dilay Kismaayana in interview laga qaado Omar iyo Cabdi Cali Raagi labadaba interview laga qaado iyo cid alla cidii kale ee iyagu marka Fahad Yaasin la shaqeynaysay ee hirgelinaysay mashaariicda Fahad Yaasin sababtoo ah wareysigani wuxuu caddayn u yahay wareysigii Fahad Yaasin uu hadlay wuxuu caddayn u yahay number one ikraanta Haliil inuu isagu dilay oo gacantiisa ku dilay waxaanan ognahay inay waterboarding uu isticmaaleen oo biyo ay ku shubeen gabadha oo gabadha ay hafatay oo biyo ay ku dhimatay kadibna ay meydkeedii meel kale geeyeen oo qariyeen waxaan kaloo ku qanacsanahay inay yariiso dilkiisii iyagu ka dambeeyeen oo Fahad Yaasin iyo Farmaajo iyo gruubkii kulana jis iyo Yaasin Farey inay ka dambeeyeen yariiso dilkiisina waa wax absolutely xaqiiqa weeyaan oo cad inay ka dambeeyeen dhaqankoodaadna ka garanaysaa sida uu u hadlaayo Fahad Yaasin baadna ka garanaysaan waxaana muhiim ah in la xuso Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe inuu ka guuleystay Farmaajo iyo Fahad Yaasin kansarkii uu sheegayna ay tahay muhiim oo aan u baahnayn Axmed Madoobe lagu ammaano looguna hambalyeeyo inuu kansarkii dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasin uu Axmed Madoobe noqdo dagaal raganimo lehna uu la galay kuwa Axmed Madoobe ku cunahaya ee ka soo horjeeday ee calooshooda shaqaystayaasha ama caqliga badan aan lahayn ay ku yartahay ficilka caqliga ay ku yartahayna waxaan leenahay war Axmed Madoobe rag buu la dagaalamay ragna wuu iska celiyey ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa markuu dagaalamo inuusan soo jeesanin kuwiina fulayada ah ee Axmed Madoobe dabada haysta muhiim ma aha waxaa muhiim ah in Axmed Madoobe lagu taageero halganka iyo dagaalka uu ku jiro in lagu taageero go'aamada Axmed Madoobe uu qaadanayo ee dalka iyo dadkaba danta waa in lagu taageero in lagu taageero Axmed Madoobe in dowladda maanta cusub ee Xasan Sheekh uu la jaanqaaday uu la dagaal macnihii la hawlgalo la shaqo galo xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda Xasan Sheekhna lagala shaqeeyo oo si toos ah loola shaqeeyo dowladda cusub dowladda cusubna ee Xasan Sheekh waxaan ku gubaabinaynaa inay Jubbaland dhibaatooyin badan bay soo martay caqabado badan bay soo martay cudurro badan bay soo martay dhibaatooyin badan waad arkaysaa argagixiso badan baa ku dhacday nimanka argagixisada ahaa ee waddanka xukumay ayaa ku dhacday marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay Jubbaland dib u eegto waxaa kaloo loo baahan yahay in Fahad Yaasin iyo Farmaajo maxkamad in la keeno. Maxkamad in la keeno oo dembiga ay ka galeen shacabka lagu baaro waa muhiim. Maxkamad in la keeno oo la baaro oo uusan baxsanin oo dowladda Turkiga laga codsado inay soo celiso. Inay soo celiso dowladda Turkiga in laga codsado. Oo aanan loo aabayeerin dowlad Fahad Yaasin in magaalada Muqdisho uu ka soo dego isagoo jeebaysan waa muhiim weyn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinayaa inay la shaqeeyaan dowladda Xasan Sheekh. Dowladda Xasan Sheekhna ay shacabkeeda ay kasbato, ku dadaasho,
lacagahan iyo waxan la ururinayana ay tahay arin lagu qarinayo dhibaatooyinkii shacabka loo geystay lagu qarinayo. Waraysiga Fahad Yaasiinna uu yahay waraysi loogu talagalay in dowladda Xasan Sheekh lagu wiiqo, balse dowladda Xasan Sheekh xor ka dhigay oo u ogolaanaya dowladda Xasan Sheekh inay tallaabo sharciga waafaqsan ay qaado. Dowladdu ay qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo ah Fahad Yaasiin in la keeno dalka, maxkamad la saaro, lagu eedeeyo dembiyadii uu galay dilkii Ikraan Tahliil ee isaga uu ka dambeeyey gacantiisa ku dilayna oo uu biyaha wajiga iyo madaxa iyo ku hafiyeyna in dembigeeda lagu qaado oo aanan loo cafinin. Fahad Yaasiin waa dembiile, isagaana caddeeyey inuu dembiile yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed xasuuqay oo dowlad 5 sano uu ka shaqaynayay burburka shacabka Soomaaliya, inuu ka shaqaynayay isagaa caddeeyey oo qirtay in marka shaqo laga qabto oo la qabto oo la joojiyo oo maaragtay hantidiisa iyo dhaqaalihiisaba la xanibo, isagana maxkamad la saaro waa muhiim. Fahad Yaasiin waa dembiile, dembiile aad u weyn weeye, waa in la soo qabtaa, la keenaa, xabsi la dhigaa, maxkamad la saaraa, dembiyada loo haysto oo dhan waa in lagu soo eedeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa nabad, barwaaqo, iyo dowladda cusub oo taabagelisa dowladnimada, federaalisimka, nabadgelyada intaba hirgelisa ayaan rajaynaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.